يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بنترهب زادنا صيامنا ما بنلعب. مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار نتآلف نزور كل جار ننفق صدقة للإفطار. مرحب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. waxay noo dambeeyay mufatiraadkii baynu ku jirnay darsigoodii. sigaarku waxyaabaha wax afuriya ma ka mid yahay? tubaakadu waxyaabaha wax afuriya ma ka mid tahay? xashiish baasha magaca la yiraahdo shiishada ee la isticmaalo badeecada loo yaqaano waxyaabaha wax afuriya ma ka mid tahay? jawaabtu waa haa. qofku hadduu yiraahdo tubaakada liqi maayo waan calaalinaya waa tufaya oo keliya waxaan rabaa dheecaankeedu waa kugu fakanaya, shaki ma laha, waana jibinayaa soonku, waana shay xaaraam ah sidiisaba. sigaarkuna waa la mid, badeecadu waa la mid, intaaba soonka way jebinayaan. mufatiraadkii waxaa ka mid ah wax bimacna alakli washurbi ah, wax cunto aan ahayn la calaaliyo, cabitaan afka laga cabana aan ahayn, laakiin micnihii iyo manfacadii cuntada iyo cabitaanka leh ayaa jira. arrintaasina waxay noqonaysaa laba arrimood. arrinta koowaad ee qofkii soomanaa in dhiig lagu shubo oo inta dhiig bax ku yimaado oo nabargaaro ama shil ku dhaco in qofkii markaa dhiig lagu shubo oo dhiiggaa lagu shubay waxa uu keenayaa wuxuu la micno yahay ama la anfac yahay cuntada iyo cabitaanka anfacooda, bal waxaaba la yidhaahdaa waa gaayat lghadaa biطacaami washaraab, yacni cuntada iyo cabitaanka anfaca jirka uu ka helo kadib dheecaan iyo dhiig iyo waxbay isu bedbedelaan, waaba shayga ugu qaalisanba isagu. shayga labaad ee isagu aan cunto iyo cabid ahayn laakiin manfacadii cuntada iyo cabidda jirku ka helayay ka fiican ka helaya ama la midba ah alibru lmuqdiya, irbadda qofka maxaan ku yidhaahdaa glucooska ah ee macaanka ee lagu duriyo iyo faleebooyinka qofku dee uu qaadanayo ee qofku cunto iyo cabid uu kaga kaaftoomayo. iyaduna soonka way afurinaysaa, booska cabidda iyo cunitaankay ku jirtaa oo jirka uu maxaan ku yidhaahdaa ku xoogeysanayo. laakiin irbadaha wixii intaa ka soo hara ee iyadu ka duwan, sida irbadda qofka macaanka qaba isku dhufanaya insuliinta ah, ama qofkii intuu hargab iyo bronkiito qabe ama tiibay qabe irbadaha lagu dhufanaya benesaliinta ah, ama maxaan ku yidhaha tallaalka qofku la tallaalayo, ama malaariyadii oo qofku iska durayo, ama dhiiggii oo qofkii kaneecada uu iska qaadayo, typhoidkii wixii la midka ahaa, waxaas soonkii ma afurinayaan. ama wax irbadahaasi qofka murqaha lagaga mudo ama qofka xididadaha laga siiyo, inahaasoo dhanba waxa weeye soonka waxba yeeli maayaan. qofkii isagu bukay ka soo qaad ee kelyuhu fadhiyeen ee doonaya inuu soomo ee ghasiilulkulaa lagu sameynaya kelyaha loo maydhayay, qofkaasi wuxuu u baahanayaa usbuucii 2 jeer oo kale in dhiigga jirkiisa lagu jira. kelyuhu markay shaqada gabaan waxaa dhacda in ay kaadida iyo dhiiggu isku dheehmo, in qofka dhiigga jirkiisa laga shubo mashiin lagu xidho, intii wasakdeeda kaadida ahayd ee ku baydhayna laga baydhiyo oo laga duwo, dhiiggiioo saafi ahna qofka jirkiisa dib loogu celiyo. sida la yaqaano dhiiggiioo caadiga qofka jirkiisa laguma celiyo, laakiin dawooyin baa lagu daraa, mawaad muqdiye ah oo qofka kan cunto iyo cabid ugu filan oo hawshii calooshu qaban lahayd ka sahlan dhiigga raacaysa. waxyaabo sonkor ah baa lagu daraa, waxyaabo dhanaan iyo milixa lagu daraa, waxyaabo fitamiinaad ah, sukriyaad, amlaax, fitamiinaad ayaa lagu daraa iyo wixii la mid ah. haddii markaa dhiiggii aan fitamiinaadka iyo waxaa lagu darin dhiiggiisii caadiga lagu celiyana wuu soomi karaa, dhib ma leh, laakiin soonkiisa waxba yeeli maayo baan ujeeda. laakiin sida macruufka ee la yaqaano, haddii dhiiggii markii laga shaandheeyey kaadidii iyo wasakhdii, dhiiggii saafiga ahaana dawooyinka fitamiinaadka iyo sukriyaadka iyo amlaaxa iyo waxaa lagu daray, waxaa loo ictibaarinaya inuu soomkaasi qofkii ka jabayo. waxaa raajix ah qofku dhegaha goojadu isaga dhibcinayo, ama qofku indhaha goojadu isaga dhibcinayo, ama maxaan ku idhaahdaa ilig xanuunayo qofku iska saaray, ama dhaawac jirkiisa soo gaaro qofku iska dhayay oo iska daweynayo iska dhayayo, waxaasoo dhan inaanay soonkii waxba yeelaynin. waxaa jira wax la yidhaahdo bukhaaqu rabt, qofka xiiqda qaba ama sanboorka qaba ama asmada qaba ee sanbabadiisu aad aanay u shaqaynaynin oo daldaloolkii sanbabadu naqaska ay qaadanayeen, qofkan oxygentan uu sii daynaya marna qaadanaya hawadatan,
sanbabadii la shaqaynaysaa. dadka qaar baa neef xanuunka leh ama xiiqda qaba, qofkaasi bahashan yaree bukhaarka ah ma isticmaali karaa? waxay leeyihin culimmada mucaasiriinta arrintaasi qofkan marka uu isticmaalo toos xaggee u tegaysaa? markii la baaray waxaa la ogaaday waxay tegaysaa sanbabaday tegaysaa, caloosha ma tegayso bahashani. marka sanbabadii awdmay daldaloolkii bay furaysaa, laakiin wax calooshii tegaya ama meeshii biyuhu ku dhacayeen ama cuntadu ku dhacaysay ma aha, meeshaasi tegaysaa. waana wax qofku aanu u baahan yahay, aanuna qofku rabadaan iyo rabadaan la-aanna aanu ka maarmaynin asalba. taasi sidaa awgeed waxay leeyihiin soontii ma jebinayso, iyaduna saasay leeyihiin. darsigeennu intaasuu ku egyahay. ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena kii waalidkeen baa allaha dhaafo. ilahay cilmi naafiya camal saalixan weydiisanay. astawdicukum allah wasalaamu calaykum waraxmat ullah. منتظرين بنترحب زادنا صيامنا ما بنلعب. مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار. مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، صلاة تراويح نلينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.